warahmatullahi wabarakatuh anoo salaamaya ummadda soomaaliya dhammaanteed waxaanu ka hadlaynaa dhibta ka jira galmudug anagoo ah reer dabadeed awal ahaan jiray reer galisoor dadkii galisoor bideeyey oo guryahoodi astaantoodi ka muuqdaan ay tahay markii aanu sugaynay dowladda galmudug inay ummadda soomaaliya u xaqsuuro uguna yeedho dibi heshiisiin baa meesha waxaa ka dhacay in dagaal joogto ah oo dalka lagu ballaarinayo oo habargadiis ballaarinayso xeefna kaga dambeeyo shirka ay ku qaateen dadka in la laayo waddankana laga saaro soomaaliya. Ummaddii deganayd ceelkaa galisoor oo gaxan dhaale iyo dhaadheer degay oo itoobiya ah baa looga dabatay, aadna looga xasuu laguna laynaya joogtana ah saddex dagaal oo isdaba jooga baa ka dhacday. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa halkaa dhibka ka dhacay xeef inuu ka dambeeyo. Ummadda soomaaliya oo dhanna meel kasta ay joogaanna habargeedii ay dagaal go'aansatay soomaaliya inaanay ka dhicin, labadunayna ka dhicin. Waxaa markaas meesha hadda ka muuqda shalay dagaal dhexaad leh baa wuxuu ka dhacay gacantaan. Meesha waxaa ka dirirayay ciidamadii galmudug ku magacownaa oo loo keenay nabadgelyo iyo xasilooni inay ka ridaan ummaddana u garsooraan. Dagaalkii bay soo galeen, ummaddii bay ku xasuuqeen, haddeerna weli waa ag fadhiyaan oo waa ka joogaan iyagoo isku adeegsaday jifo ka mid ah habargidir ayna ka maqneen. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa soomaaliya dagaalkaas oo halkaa ka dhacay oo nabadiidka ah oo soomaaliya oo dhan ku baahsan annaguna halkaasaan ugu dhacday waad ogtihiin ilaa wixii ka soo rogan kaalkacyo bijirtaya marxaanka magaaladaasa ay gadgaduudeen intaas dagaalku waa ka sameeyey hal nabada uma ogola iyo dib heshiisiin iyo wadahadal. Annagoo u dacwoonayna dowladda soomaaliya ogeysiinayna xaqdarada meeshaa ka socota oo xeef iyo raggiisa ka wadaan in la ogaado oo ummaddaas lasoo dhexgalo la ogaadaan baan doonayna. Annagoo deegaankadeegii hore oo soomaaliya ay naga barakiciyeen ummaddiina ay dhooban tahay labadaas meelood haddana xaqadii ay wadaan isku soo dhuranhayaan qalbkii soomaaliyeed oo galgaduudeed oo ahaa nabadda soomaaliya oo ah galmudug in lagu xasilooniyo ummadda laysugu yeero xabaddaas bay wadaan. Waana xeef raggiisa waxa ka dambeeya oo dagaalkaa wada. Waxaan uleynaa dowladda soomaaliya inay meeshaas soo fargeliso oo timaado oo ay aragto adduwanaana waxay ku faafinayaan waa nala weeraro wax ka jirana male weerarkana iyagaa wada dadkana iyagaa laynaya. Waxaanu ka hadlaynaa nabadda soomaaliya nimanka diidan oo nabadiidka wada inay iyaga yihiin. Waxaad ka ogaanaysaa baraawe dadkii aan dagaal weligood adag oo beerahoodii iyo guryahoodii iyo birooyinkoodii waa la wareegay, xawaalana hadday ku wadaan, marxaxaanna waa ku wadaan, wariicna waa ku wadaan. Waxaan ogeysiinaynaa ummaddaa kaan karana ummadda soomaaliya in laga qabto dowlad soomaaliyeed oo cadaalad ah baan sugayna. Waxaan jahaya oo la dagaalamaya oo shirka ugu fadhiya oo diidan oo dadkii laynaya xamar gudiisa ku leynaya waa iyaga in la arko ummadda soomaaliya nimankaa in la arkaa loona soo jeesto ummadda soomaaliya nimankaa dadka in laga qabto mooyaane calan soomaaliyeed iyo siraac soomaaliyeed ma jiro baa nagu qabna. Waan ujeedaa wax la qariyaan lama rabo dowladda inay runta ka hadashaan guryahaday baa haddana ku weeraraya haddana waa kor fadhiyaan waa kor joogaa. Waxaan doonaynaa arrintaas in loo istaago oo dowladda soomaaliya ay soo farageliso oo ciidamo asal ah oo loo soo diray oo arrintaa ogaada oo baara in la keeno ogaadana xeefna dhibta soomaaliya wey waa adigooyaa markuu ka soo degay cadaado uu ka soo degay uu ka yimid nimankaa la yidhaahdo carab uu ka yimid imaaraadka carbeed wuxuu dadkii ku faragelinaya indhaha waxaa la ka gelinaya musbaaro kaadiyo hadda ku duumaya waana ogtihi colaadii mutabta u wadaa midda dowladda ku wada iyo midda shacabka ku wadaa waa islami ninkaa marka soomaaliya laga arruntaasaan hadda kusoo gaabanaya. Wa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.